isbahaysiga talada kenya hayo ee kenya kuwanza ayaa maanta oo talaada ah soo saaray magacyada xubnaha uga qaybgalaya wadahadallada ay la yeelanayaan isbahaysiga mucaaradka ee azemiyo mucaaradka ayaa horay usoo saaray xubnaha uga qaybgalaya wadahadalka waxaana hogaaminaya xoghayaha guud ee xisbiga ahna sanatarka ismaamulka nairobi edwin sifuna ladima olikina iyo xubno kale oo miisaan kuleh isbahaysiga mucaaradka isbahaysiga talada hayo ee kenya uwanza ayaa iyaguna dhankooda maanta soo saaray toddoba xubnood oo uga qaybgalaya wadahadalladaasi kadib kulan ay ku yeesheen aqalka looga ariimiya kenya waxaana horkacaya xildhibaan aadan keynaan oo laga soo doortay ismaamulka wajeer iyo sanatar buni khalwaale iyo siyaasiyiin kale oo aad u fara badan dhanka kale kalfadhiga baarlamaanka ayaa isaguna maanta dib u furmay waxaana jira ajendayaal badan oo horyaallo oo uu ka mid yahay sidii loo dhigi lahaa wada hadallada xukuumadda iyo mucaaradka isbahaysiga kenya kuwanza ayaa horay ugu celceliyay inaysan aqbali doonin isgacan qaad sidii dhacday labadii kun iyo siddeed iyo tobankii markaasi oo madaxweyne u huruw kenyaata uu isaguna gacan qaaday raylo odenga taasoo lagu xallinaya madmadowgii xilligaasi jiray hase haatee mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda shuruud adag hordhigay dhanka iyo weliba sidoo kale kenya kuwanza iyagoo sheegay in dib loo furo keydka xogta codbixinta doorashadii dhacday sanadkii tegay si kastaba ahaatee waxaa aad looga dhur sugayaa waxa ka soo baxa aqalka xir dejinta oo kalfadhigooda uu haddaba socdo iyadoo la filayo inay kasoo baxaan waxyaabo ay u riyaaqaan labada dhinac waa mucaaradka iyo muxaafadke maxamed cibaar diir iyo c b a nairobi